United Nations waa urur dowladaha adduunka isku tagay waa urur ka kooban dowlado oo yiri waxa ka qabanaya caalamka marka si urur unbaa wax loo qaban karaa annaga eeda leh sababtoo ah annaga nalama sugo laakiin ciddana soo fargelisay wacidaan anagu u yeelanay inaan u yeelanay muxuu ahay soomaali uu yidhaah nin walba anigu waa inaan baarlamaanka iska dhexmaro imaan wasiirno xataa aan ahal u ahayno aan xataa shahaado soo qaadan hadduu nin walba yidhaahdo anigu waxbaan noqonayaa maxay soomaali ma soo afgarmayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasha sharafta lahow waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka maanta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن داوضياشا نداوانا يو ومر كلي يو برنامج كيني كولان كمانتا برنامج كيني كولان كمانتا وحا مرتين نوغو الشيخ نجليل كشيخ أحمد شيخ حسن أحمد وكمد علماء الصوماليات دعوضة إسلام كآد أغسو جري الشيخ أحمد كسردو برنامج كيني ومحسن تيما سوا كدوة شيخ أحمد وحد yar in yar naga kooban aad naga siisaa taariikh nololeedkaaga meesha aad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii iyo dacwada goorta aad bilowday iyo waxa soo taariikh yar oo kooban aad baad mahadsan tahay aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo sanadku markuu ahaa 1984 kadibna waxa u wareegnay gobolka Soomaalida ee Itoobiya ay gumaysato halkaas ayaan Qur'aanka Kariimka ku xifdiyay anigoo yar kadibna waan ka soo tagay oo xirnimo waxaan u imid magaalo madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho culimadii Soomaali wax ka aqrinaysay wixii culuum ay aqrinayeen ama ha ahaato culuumta aqiidada ama ha ahaato fiqhiga ama axaadiista ama tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ayaan halkaas ku bartay xalaqaadka oo masaajidada Soomaali 1974 waan ka tagay waddanka Soomaaliya waxaan aaday waddanka Suudaan oo xagga waxbarashadeeda oo muxuu ahaay oo ku saabsanayd waxaan ka baxay xagga secondary-ga macad leeyahay macad cilmi bi Umu Durmaan kadibna waxaan galay jaamacadda Umu Durmaan al-Islaamiya oon ka galay qaybta luqada carabiga halkaas haddana waxaan ka qaatay diploma oo tacliinta islaamka iyo tarbiyada kadibna 5 sano waxaan ka soo shaqeeyay oon macalinka ahaa waddanka Yemen kadibna waxaan ku soo laabtay Suudaan waxaan ka qaatay risaalada maajisteerka ah macadka jaamacadda duwal carabiga raacsan kadib Soomaali baan aaday markii dagaaladii iyo fidnada ay ka jireen halkaas muxuu ahaay aanan ka bixin ilaa 2006 intii u dhaxaysay ayaan joogay inta aan markaa Soomaaliya ka shaqeynayay ayaan waxaan doktora ka qaatay kulliyad tarbiya oo ku taalo waddanka Suudaan jaamacadda Umu Durmaan Islaamiya oo ku saabsan manaahij waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxyaabaha wax laga barto iyo sida turuqo tadriis sida dadka wax loo baro dacwada islaamka waxaa weeye hadda markii hore saan kuu sheegay anigoo yar qur'aanka saan u xifdiyay oo haddana aan xirow ahaa intaas oo dhan islaamkii iyo barashadiisii oo fiican bay ahayd laakiin islaamka iyo baraaruga ama saas oo kale waxaan ku baraarugnay ama aan aragnay 70-kii taasoo ay u sabab ahayd in aan culimada qaarkood oo uu Sheekh Maxamed Macalin ka mid yahay oo tafsiirka qur'aanka ka diyaarin jiray kitaabka Dilaal Qur'aan in aan wax ka dhageysan jiray kadibna aan kutubti ikhwaan muslimiin aan meesha ka helay majmuucu rasaa'il iyo macaalim fi ariiq iyo kutubta lamida marka halkaas ayaan haddana fikrada saxwada iyo ikhwaan muslimiin ilaa 70-kii ayaan halkaa ka faa'iidaysanay waan gartay sheekh waa cimrigay allah ku barakeeyey jazaka allahu khayran sheekh waxaad ka mid tahay culummada islaamka isu taga culummada islaamka ururkooda ayaad ka mid tahay
marka bal ururkaas iyo waxa uu qabtay iyo Soomaali ahaan inta aad ku tihiin ma noo sheegi kartaa? Waa kuu sheegi karaa. Waxa ururkaas aad ogtihiin caalam alcarabi waa dad cadaadiyo oo aan xoriyad lagu haysaan sheegaynay. Waddanka Ingiriiska ayaa lagu abaabulay ama lagu dhisay ururka oo culamaa almuslimiin oo dhan ka dhexeeya. Kadibna laba goorba waxaa lagu qabtay waddanka Turkiya Istanbul. Anigu labadii kun iyo toddobadii ayaan ka qayb galay oon xubin ka noqday. Muslimiinta oo dhanna way uu ka dhexeeyaa oo codka muslimiinta in la isu keeno ayaa horta risaaladiisa ugu weyn. Sheekha caalimka Qaradaawi ayaa madax u ah. Waxaa kaloon ognahay saddex nin oo ku xigeen oo gacan yaro uu leeyahay. Saddexdaa nin, mid waa ahlu sunna waljamaaca, midna waa shiica, midna waa madhabkii khawaarijta la dhihi jiray al-ibaadiya oo waddanka Cumaana. Taa marka waxay ka garanaysaa in la doonayo in la isu keeno ummadda Islaamka iyo iyada oo muxuu ahay la isgarab taago waxyaabaha muslimiinta dhibka soo gaadhayo. Hadda waad arkayseen markii kacdoomadan caalami alislaami hadda ay kaceen dowrka ay qaateen iyo magaalada Ghaza markii la garaacayay ayaa muxuu ahay qeybti weyneyd ay ka qaateen. Haddii aan usoo noqdo Soomaali meeqaad ku tihiin, markii hore waxaan kaga qayb galay annaga oo saddex walaalo ah, aniga iyo laba walaalo oo Jabuuti ah, kadibna waxaa weeye laba walaalo oo kale maya saddex walaalo oo kale oo midna Hargeysa yahay, labana ay Muqdisho tahay aan nagu soo biiray. Toddoba ayaanu noqonay. Haddana waxaa weeye toddoba markaan noqonay kadibba waxaa la yidhi waan u baahannahay meel waxaa degan tihiin muslimiin badan oo Afriiqiya iyo saas oo kale ku soo dara dad kale oo fara badan. Markaasaan intuun hadda Soomaalidu ay degtay muxuu ahaayey saddex ka socoto Koonfur Soomaaliya, saddex ka socoto Puntland, saddex ka socoto Jabuuti, saddex ka socoto Somaliland, saddex ka socoto waddanka Itoobiya laynaga haysto, saddex ka socoto Kenya. Adugu 20 kale ayaan gudbinay. Marka waxaan cagacagaynaynaa 30 inaan ku noqono golaha muslimiinta u dhexeeya. Waan garanay Sheekh, jazakallahu khayran. Su-aasheeda ugu dambeysa, muddo fara badan ilaa 20 sano ayaad waxaa kusoo jirtay, ayaad waxaa joogtay magaalada Muqdisho iyo Koonfurta Soomaaliya oo inta badan dhibaatada Soomaaliya ubucu ah. Marka maxaad is dhihi kartaa hadeer xalka Soomaaliya wuu noqon karaya? La, halka Soomaaliya wuu caddaa wuxuu noqon lahaa, laakiin xalka Soomaaliya waa la diiday. Markii ururkii Carto ama dowladdii Carto lagu soo dhisay waxaa loo arkay halkaa in wixii ay Soomaaliya isku laysay oo qabyaaladda ah inuu halkaa kusoo afjarmay, oo loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya qaran Soomaali oo loo dhan yahay oo fikre iyo axsaab iyo ku dhisan in muxuu ahaay loo gudbo ayay ahayd. Marka niman baa ku bedii fogeeyey oo marka diin oo Islaamkii oo nadiif ahaa oon meeshan shuqul ku lahayn ayaa lagu soo dhex tuuray, oo aada ogtihiin oo innagoo dhan aan ka wada baxannahay. Tiina inay qadiyadii sii fogeyso ay meel mugdi ah kusii tuurta ma ogiye, waxba ayna soo dhaweynin, xalna ma ayna keenin. Un Islaamkii oo magaca ka xumaaday iyo iyadoo muxuu ahaay dhib weyn ay ummaddii soo gaadhay unbaa halkaa laga unbaa muxuu ahay laga helay. Marka waa un sidii un waxaa weeye ama ha fogaato ama ha dheeraato inay Soomaaliya iyagu ay is arkaan oo ay wada hadlaan oo ay wax isu ogolaadaan oo waddanka dhexdiisa la fadhiisto. Xal ka horeeya ma jiro. Muxuu ahay dad bannaanka kaa jirana sida ay Soomaalidu had iyo goor ay ku fikirto waxay moodayaan in loo xallinayo mushkiladooda oo ama maal loo keeni oo ama muxuu ahay dowlad loo dhisi ama saas kale waxa wax ka jirana ma jiro. Qofkii wax noqdo unbaa wax lagu falaa. Marka Soomaalidu inay iyadu ay danaheeda ka tashato, waxaan hadda arkaynaa inaynan caalamkan Soomaaliya ayna wax ku fareynin. Dhismihii ugu dambeeyay waxaan ognahay in Soomaaliya loo sameeyey 550 muxuu ahay baarlamaan. Ummaddii oo muxuu ah hadday ugu badan tahay 15 milyan ah, oo shantiina ay bannaanka jirto, inaan maanta muxuu ahay
جينا شعبية إيو أن كل دولة برلمان كنون أمريكا يا مصر يا الدولة ده بقول كمليان دافينا كبرلمان بدن هاي تاسنا واحد أركي ساين لإسكعيار يوم ماشان أن حتى محو هاي دولة دهن أينا صومالي حل يا خير أسوء ودين مركا وحاول أكسن صومالي يضع هنا وضع تشطه أو أي محو تبرت يضعنا أقوان سطه أو وحن لليه نول بينا إسكعد حركه نول بوزير بان نقونه مدحوينا نقونه برلمان بان سوق إليه انت فرها كقاذان ومدى تاكت ومدنا الله ترى مركا نبتقلي ودنك اللغسو دباله برلمان كان يوحن ياعي شان بقولي اللي هينا بقولي أفرطن من لغسو الرهيبو وحا كالتن اللي أردو الشقادي نقبصادا يشن وزير يوحي اللامي ده دي ومدى إنا ميل تكتل ربو هدي كالتا هدو محوة هاي الصومالي ويره نوال بانو وانا برلمان كسكاد حركو اما وزير نغضو حتى أن مؤهل او هينو أن حتى شهادة سوق هذا نهدو نوال بير هذا أنو وحبان نقنايا وحاي الصومالي مسو أفب جرميسو مركا إنا ندنيهن أقون سنو مركا أن فرد هو أدن كدعيس اللي سوي ما دو داد وحا أقون يهن أي أمده قاميان سيدا أيا لبكن لغا قبح كرا جزاك الله خيرا داو ديال وحا انتا كسو قبق قبيني إن برنامج كيني كلن كمانتا أو أمرتين نوغو أها داعيق الصوماليات اللي يرادو الشيخ أحمد الشيخ حسن انت عندي بدن بوكل مدونة وعمر عبد الله الشريع وإذا كنت تقيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضي البرنامج كنا كلنا كمانتا وحا مرتين نوغو هاشم إسماعيل الدعالي وكمل اللي يرد الصوماليات يكونوا لغدك كان إنجليزك كالان في الفرعون كجيرة وحوقبت كبير شد الصوماليات